direct from Washington, the voice of America, VOA. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ayaa dhawaantan waxay daafurtay adeega loo yaqaano 5G oo ah adeega ugu casrisan ee dhanka telefoonada gacanta, waxaana loo isticmaalaa khadka internetka. Macaamiisha shirkadan ayaa hore waxay u heli jirtay adeega 4G. Zaare Cidla Nuur ayaa khadka telefoonka waxay kula xiriirtay Maxamuud Cabdiraxmaan Gargare oo ka mid ah madaxda shirkadda Telesom. Waxaan ugu horreyn weydiisay inuu sharaxaad ka bixiyo adeegaasi 5G. 5G waa faqi shanaad ee isgaarsiinta. Waxaa bilowgii ugu horreysay laga hirgeliyey waddanka South Korea 2019 ayaa runtii la hirgeliyey. 5G waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxa weeyaan xawaare dheeraada in uu siiyo qofkii isticmaalaya 5G-ga. Waxaan xasuustaa waxaan joogay Barcelona beriga 2019 carwo la yidhaahdo Mobile World Congress-ka oo aan halkaa joogay. Marka waxaan si toosa u daawanaynay qalliin Operation Barcelona lagu sameeyo meel remote laga sameeyay. Marka waxa ugu weynay keenaysa waxa weeyaan inaan qofkii wax qaalayay iyo dhakhtarkii meesha remote-ka ah joogay ay si real time ah ay ugu wada socon karayaan oo aan dayminkiisi dhaafin. Macnaheeduna waxa weeyaan wuxuu ka fiican yahay xawaarihii 4G oo marka hore ka gaabinayay. Marka qalliin qof bukaana lagu sameynayayba lagu soo bandhigay shirkaasi aad kaga qayb gashay Barcelona, qalliinkaas oo loo adeegsanayo tiknoolajiyada iyo adeega internetka gaar ahaan 5G-ga, saasaan fahmay Maxamuud? Aad iyo aad, saas waa markii koowaad runtii qalliin caynkaas ah lagu sameeyo adeega 5G-ga weliba la isticmaalayay. Dhakhtar Barcelona ku yaala ayaa xafladdii aanu joognay dhakhtar kale oo jooga u kala socday oo qof la qalayo. Marka aanu si life u daawanayna qofkii la qalayo mintidiyo meeshii ay kolba halka ay marayso mintidu oo ay wadayaan, marka life surgery-gu ahaa si toosa ay u soo gudanayna carwada lagu soo dhex bandhigay. Marka goorma loo fasaxay dunida inteeda kalena inay isticmaali karto adeega 5G-ga, qofkuna uu telefoonkiisa gaarka ku isticmaali karo? Dunida oo dhan marka horeba runtii waa loo fasaxay oo way u fasaxnayd oo kolay qolo waliba waddankooda ayay ka qaadataa laysanada, waana u fasaxnaa. Wadamadu way ku kalasoo kala horreeyeen oo qolihii ugu horreeyey waxay ku bilaabeen waxay trial yidhaahdaan oo intaanad launch karayn tijaabo ahaan way u sii daayaan oo ay tijaabiyaan sida uu shaqeynayo iyo qaabka uu shaqeynayo. Marka aan macaamiil loo gudbinayn trialka markuu dhaafo ayay deetana launchka gaadhayaan eventka, deetana launchkaasay ku sii daynayn. Inkastoo muddo sanada imika aan soo wadnay, haddana markii aanu bilownay waxaan ku bilownay 13 magaalo oo waddanka ka mid ah oo Hargeysa iyo Boorame, Borco, Berbera, Wajaale, Ergaabo ay ka mid yihiin magaalooyinkii aan runtii kasii deenay oo adeeg weynka dadka u furan yahay. Dadka tusaale ahaan shirkadda Telesom maadaama ay Somaliland ka shaqeyso, dadka badankoodu ma haystaan telefoonada smartphone-ka ama telefoonadan casriga, yaa ka faa'iideysanaya adeegan aad soo kordhiseen macaamiishiina? Ma dadka telefoonada casriga haysta mise qof kasta waxba iska bedelaya adeegii aad siin jirteen? Maadaama waddan soo koraya aynu nahay, dadkeena 50% waxay haystaan telefoonadan tooshlaha loogu yeedho magaalada gudaheeda waddanka gudihiisa. Marka dadkaasu suurtagal uma noqonayso in adeega ay isticmaalaan, inkastoo adeegii uu diyaar yahay, laakiin maalinla la maalinta qofkaasi helo mobile awood u leh inuu isticmaalo adeegan ayuu isticmaali karaya. Intaa ka horeysa waxaa jira 100% dadkeenu inay haystaan mobiladan smartphones-ka la yidhaahdo, kuwa haysta ayaa isticmaali karaya, inkastoonay badankoodu wada isticmaali karayn kuwa laftooda oo ay tahay kuwa haysta
high-end sida iPhone 14 oo kale kan Samsung la yiraahdo oo kale kuisa dambe telefoonada dambe oo kale qolada Huawei la yiraahdo kuwa dambe oo kale marka kuwa dambe haysta ayaa ka faa'iideysan karaya oo isticmaali karaya laakiin qoliyeeni kalena de kama maqno waynu u diyaarinay platformkii ay isticmaali lahaayeen. Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Maxamuud Cabdiraxmaan Gargaro oo ka mid ah madaxda shirkadda Telesom waxaana uu waramayay Zaar Cilmi Rahatan.